qoyskii caashay Ilyaas ayaa gabi ahaanba ka guuray magaalada Galkacyo oo dhawaan kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug warkana waxa soo diray wariyaheena Kamil Cabdiqaadir Jaamac bishii labaad ee sanadkan ayay ahayd markii kufsi wadareed iyo dil loo geystay caashay Ilyaas aadan oo 12 sano jir ahayd qoyska caisha ayaa isaga guuray Puntland gaar ahaan magaalada Galkacyo iyagoona cadaalad darro baahsan ka tirsanaya xukuumadda Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdullaahi Dani ilaa iyo hadda ma jirto wax cadeyn ah oo loo hayo kiiska caisha Ilyaas aadan oo ku dhimatay magaalada Galkacyo qaar ka mid ah warbaahinta Galkacyo ayaa booqday guriga ay deganaayeen qoyska caisha halkan waa gurigii gabadhii yareed ee caashay Ilyaas dhibaatada ku dhacday ee dhawaan geeriyootay hooyadii iyo familkii ehelka halkan deganaa way ka guureen magaalada iyagoo tirsanaya cadaalad darro iyo in laamaha ammaanka iyo maxkamadda Puntland ay sharcigii iyo cadaaladii ka waayeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa u bayaamineynaa in halkan dhibaatadii reerkan loo geystay aanay cidna ka hadal muddo 2 bilood iyo dheeri ah sidaa darteedna reerkii iyo hooyadii iyo familkii ay go'aansadeen inay Galkacyo iskaga guuraan si aanay dhibaato kale ayaga laftigooda uga soo gaarin bulshada Soomaaliyeed waxaan soo bandhigaynaa gurigii ay deganaayeen reerku gabadha yar ay ka baxday Allah naxariistay waa kan waa cidlo waa guureen war been maaha waa war saxa oo jira oo caday oo dadku ay barqaati ka yihiin in dhibaatada halkan ka dhacday aan cidna wax ka qaban oo dowladda Puntland iyo laamaha ammaanka iyo maxkamaduhuba ay iska daba wareejin iyo yaanay war cad ka soo saarin Puntland guud ahaan dhibaatooyinka kufsiga ka dhaca dadka Soomaaliyeed ee gabdhaha ah lagu geysto dowladdu maxkamadda ma saadhow dadka garbahaari baa ka mid ahayd laba qof baa lagu toogtay gabar kufsada dishay halkan dhibaatooyinka kufsiga waa la loonahay waxaan baanahay anuu gabdhaha dhalay waynala dhasheen oo hooyooyinkeen guud ahaan waxaan anfici kartaa in cadaaladda la waafajiyo ninkii gabar kufsada maxkamadaha Puntland iyo booliiska waxaan ka codsan lahaa inay hadday hayaan kiisas la xiriira kufsiga inay dejiyaan horena wasiirka cadaaladda Puntland uu sheegay arrintaas laakiin waxaan codsan lahaa in arrintan dowladdu ay xil weyn iska saarto nidaamka dowladeed ee Puntland waa nidaam 20 sano jira waa nidaam weyn oo qaangaar ah maana ka filayn maanta in halkan cadaalad darro looga cararo oo dad Soomaaliyeed oo Puntland ku noolaa ay cadaalad darro darteed uga guuraan magaaladan oo ay magaalo kale door bidaan inay ku noolaadaan Kamil Cabdiqaadir Jaamac CNN TV magaalada Galkacyo